anagu haddaan nahay belweynta cali xareed maanta xisbiga kulmiye waanu ka tashannay xildhibaanka golaha baarlamanka hea xareed weliba siba cali xareed haddaanu nahay anagu xildhibaankaasi tootelia wax ale waxabna metelaa ma jirto meel kastay joogaan beelweynta cali xareed

raiim anigoo ku bilaabaya magacayga mustafaah hiiba cali khaliif maanta halkan waxaan kaga hadlayaa saddex qodob kow qodobka koobaad waa xisbiga kulmiye maanta annagu haddaan nahay beelweynta cali xareed xisbiga kulmiye too tinibasiuu yahay ana wax codo ma hayno waayo deegaanada aanu degno iyo dhulka reer cali xareed degaan meel kasta haddaad soo martid waddana ma leh caafimaadna ma leh wax allawo xisbiga kulmiye noo qabtay toddobadaasane muuse joogay ma jirto maanta xisbiga kulmiye waanu ka tashanay cid kastoo cali xareed oo meel kastay joogaan ka miyii jooga iyo ka magaalo joogaaba way maqlayaa waxaan leenahay codkeenna nin aan wax ka heli karno n wax kaga beddelan karno unbaan doorananaa sanadka maanta muuse waxaan kuu sheegaya haddaanu nahay beelweynta cali xareed inaananu cod ku hayn qodobkayga labaadna waa xildhibaan yaxyo araarte waa xildhibaanka golaha baarlamaanka ee xareed weliba siba cali xareed hadaanu nahay anagu xildhibaankaasi mtelma jirt haba yaaatee xildibankaasi wuu noday alin walag dku saao rt tolacafimad mhasta biyo mahastaa wadooyin mahastaa iminkamaalindhaw waada imya guriga intka baay umkilmtriswaregyaa sraaimydkiisi waaa kasoo helnay meel dheer gu hadaanha bilweynta cali xareed taladaydu waa kii tal arinka qaatmaraacana yaabaha u badan ee dadkaasi u dhimanayaana waa biya la-aan iyo caafimaad la-aan maanta beelahaay degaan cali xareed maanta hada gabadi ka umulasowagedilnogu dhow beelha qaarkood e cali xareed degaanna baabuurtu matagaan hooyadu markay dhalaso dameer baa lagu soo qaada i lagu soo gaahsiiyadulka baabuurta wadada joogto qodobkayga saddexaadna waxawji meel kastay joogaan beelweyntacali xareed